kulanka labaad ee shaacinta xog ururinta iyo tirakoobka Puntland ayaa ka qabsamay wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee Puntland xarunteeda Garoowe xeerka oo ku soo baxay faafinta rasmiga ah ee dawladda ayaa ujeedkiisa ugu weyn lagu sheegay waaxda statistikada ee wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee Puntland oo laga sugayay awoodda ururinta isduwidda soo saarida iyo falanqaynta iyo shaacinta tirakoobka Puntland munaasabadda oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socday ururada bulshada rayidka ah ayaa ugu horreyntiiba waxa halkaasii ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee Puntland Sharma ka Xasan Cali mimi no dalnaamo horumaro mana gaaro meesha uu hiigsanayo hadiisa sheer kor dhammaystiran statistikis mataqaanaa gaarsiisan ilaa heerkii dalkaas ugu baahnaa xog marka waxyaabaha loogu baahan yahay haddii aan soo koobo muhiimadda statistikada runtii xeerkanna muhiimsii tahay horumarinta dhaqaalaha wuxuu leeyahay su-aal diinta ugu tahay oo xabaayad qabatoba ka mid ah ma garan karno Puntland heerka dhaqaalaha inuu taagan yahay haddii maaragtay ayna maysan statistics sidoo kale dhimista saboolnimada shaqo la-aanta waxa weeye runtii statisticsku xeebaha doona inay capture garayso oo ay u isan tahay weye waxaa loo baahan yahay loogu baahan yahay oo kale kobcinta dakhliga dadweynaha iyo adeega bulshada this is statistics leherin yani dalkaas ama Puntland u socoto ma jirayso waxyaaba fara badan baa statisticska looga baahan yahay waa ka mid tahay markii la sameynayo qorshahaas dalku uu leeyahay oo kale waxa weeye haddii aan lahayn xog rasmi ah oo ku saleysan xaqiiqada runtii lama gaarayo lama ogaanayo meesha aynu ka nimid meesha aan u socono sidaa daraaddeed maadaama aan doonayno xog dhammaystiran aan helno oo statistics way capture garayso waxaa muhiim noqotay in loo baahan yahay xeer lagu dhaqo statistika wasiirka xogeenka wasaaradda qorsheynta Puntland Cabdiqani Axmed Deere Dile oo isna ka hadlay kulanka labaad ee daafurka xeerka xog ururinta Puntland ayaa sida tan ku micneeyay bilaga oo ku dhex jirna shirar istaag joog ah oo ku saabsanaa oo darra baynta xeerka statistics-ka xeerkaas waa xeer muhiim ah waddanka guud ahaan gaar ahaan gobol ama degmo ama tuulo meel kasta oo ka mid ah deegaanka Puntland waa xeer muhiim ah waa xeer ilaa burburkii Soomaaliya ay ugu dambeysay in laga fuliyo waddanka si wanaag waxaanu hadda u helay in xeerkan uu hadda dhaqan galo kalfadhigiina uu ku ansixiyo baarlamaankeeda uu ku ansixiyo kalfadhigiisii 44 madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdillaahi diinina uu ku soo saaro xeerka safaafinta oo ku ansixiyo oo saxiixo xeerkaas uu yahay xeer dhaqan galaya waa xeer la dagaalamaya corruption hoose oo ka jira xogaha waddanku uu leeyahay xogaha waddanku uu leeyahay xogaha baahsan weeye waa xog aad ballaaran waxaana ka mid yahay waxyaabaha halbowlaha ah waddanka aasaaskan oo ah mar haddii xogtii waddanku aanu gacantaynu ku jirin waddanku waxa weeye wuxuu noqonayaa waddan wax badani ka qaldan yihiin xoga badan baa jira oo si qarsoodi ah loo baahinayo xogaha markii si xog qarsoodi ah loo baahiyo waxay adiga dhib kugu noqonaysaa hadhu xogta saxda ah inaad gudbiso waxa ka hor imaanaysaa si sida qarsoon loo qaatay oo sida tuugnimada ah loo xaday ayaa waxay ka hor imaanaysaa tii xaqiiqa lahayd Maxamuud Saciid Nuur waa la taliyaha xafiiska xiriirinta mashruuca tayeynta shaqaalaha dowladda Puntland kulankaas ayuu ka qayb galay wuxuuna aragtidiisa ka dhiibtay xeerkan xog ururinta Puntland runtii taabo gelisay
dhaweysay hirgelisay dhaweysay ka dhaweysay in xeerkan uu noqdo xeer maanta meesha ugu dambeysa ama heerka ugu dambeeya soo gaaro ahaa baahinta waxaa xusid mudan heerkan xeerkan waxaan wasaaradda kala shaqeynay muddada 2 sano ka mashruuc ahaan balka sharafi maanta noo tahay in workshopkii labaad oo xogey bulshada qaybka ah loogu soo gudbinayo ama lagu baahinayo inaan qayb ka noqono ahmiyadaha runtii waa laga hadlay xeerkan si gaara waxaa u xusaya qodobka labaad xeerka laakiin hal arrin baan ku darayaa ahmiyada runtii hadda waxaa jira oo wacyi guud dunida dhanba ka jira waxa la yidhaahdo go-aanka aad gaaraysa ha ku salaysnaado ha noqdo xaqiiqa ha noqdo ama ha noqdo maxaa la yidhahdo waxa la yidhahdo evidence based decision making ani markaad go-aan madax tahay oo heer wasiir ama heer ka sarreeyaba go-aan kastoo aad gaaraysahay waa inuu noqdaa go-aan xawiya research ku salaysan go-aan maxaa la yidhahda ku salaysan xog ku salaysan go-aan ku salaysan waaqicii markaa jirka ku shubaya gudoomiyaha dalada danayaasha aan dawliga ahayn ee Bunsa Faisal Warsame oo isna ka qayb galay kulanka ayaa waxa uu kula taliyay wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee Puntland gaar ahaan waaxda statistikada in ay ilaaliyaan xogta dalka iyo macluumaadka guud inta aan waxaan u faahfaahsanaa inaan qayb ahay maanta baahinta sharciga ama xeerka statistikada Puntland oo ah aan aragno waa xeer muhiim u ah muddada dheereed ee hadda maamulahan ay jirnay iyo xiliyad ka horreeyay oo dadka u sanadaan dowladda uusan jirin oo xilliyada dagaalada badan soo kabanay. Runtii taariikhiyan marka la fiiriyo waad garan kartaan waxyaaba badan oo roob dhaca ka mid ah in nin Kenyana uu daada ku yimaado tuulooyinkeena tago magaalooyinkeena tago xogta qaato xataa cid is weydiintay xilliyada qaarkood aad ma xusuustaa. Dadii uu cagsina daada tegeysanaya qof shaqaalo oranaya oo qof wuxuu doono raadinta arrintaas waxay ahayd arrin khatar ah kulid macluumaad badan oo dhaaf oo geysa dadka soomaalida ah ama xoogo aan jirin oo la suubiyey qayb ka mid ah xataa dalka meema xusuustaa qaybo ka mid a xogtaas in alool ku gareeyo lagu suubiyey iyadoon dalka la imaan oo lacag lagu qaatay wa aad iyo aad baan ugu mahadnaya wasaaradda iyo qaybta ugu jisaansay oo bangi adduunka waxaan oran karaa inay noqonayso wax aada wanaagsan oo hor loo qaaday waxaana wax xadeeyey waa sharciga adduunka wax kasta oo la qabanayo waxa xadeeya oo dadka lahayna waa sharciga arrimaha ugu muhiimsan oos leeyahay wuxuu muhiim u tahay statistikada oo hadda xafiiskeeda wujuucinfitaax runtii dalay baraada u shaqeynay oo firfircoona ayaa arrimaha muhiimka u tahay hadda halkan lagu sheegay waa waxyaaba ugu muhiimsan doorashaan galaynaa dadka lama yaqaan tiradiisa waxaa ka mid a horumarka way gelaysaa caafaad waxbarashadii iyo waxyaaba social centerka loo qabanayay ummadda adeega loo qabanayay haddaan la helin tirada laguma samayn karo waxay hadda taagan oo aad soomaalida ama adduunka dhan ka taagan developmentiga eelka waxaa muhiim ah statistika haddaan la helin dee tuulo ay joogto tusaale ahaan 20 qoys iyo tuulo ay kunoosho 10 qoys adeegooda waxbarasho caafimaad biyo wuu kala bedelayn